مناسبة كوبان اللوغو حسيي مالماها حرية دا يوحا لغو قبتي مغالا دا كمبالا هي عاصمة دا دالكا يواندا وريا يغا مغالا دا كمبالا ينغوصو ورما شافيع عثمان علي ايا ففاين تاوركن انو صدري لحي اللواتنك جون ومالين كوين قلوب تاومد دا صوماليه ما داما قبلا دا وقوي اي حرنما دا كاقاتين قميستيه انجريسكا سيدو كلانا كود اللوليو اي لمدوبين قبلا دا وقوي مناسبة لغو حسيي قيمها إلا إذا هاي مالماها حرية دا oo isoo qaban qaabiyeen midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxa ka soo qayb galay tiro kooban oo ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkani ku sugan iyadoo aysan jirin dabaaldegyadii kumanaanka Soomaaliyeed looga bartay inay isugu yimaadaan sababo la xiriira caabuqa saf marka ah ee COVID-19 kulanka intii uu socday ayaa looga hadlay sidii ay mar kale u heshiin lahaayeen gobolada Waqooyi iyo kuwa Koonfureed waxaana sidoo kale looga sheekeyay taariikhda soo jireenka ee maalmaha xurriyadda ay leedahay dambeeyay Soomaali waxa isku dayay markii haddana inay dib u sii waan halganka dagaalka waxaana ku soo kordhiyay markaas qaab siyaasadeed in loo adeegsado oo dagaalkii laga dhigo bal qaab siyaasadeed maadaama adduunyada markaas wadamo badan ay soo kordhayeen ahayd in qaab xisbiyada la sameeyo dawladda qaab dawladda la sameeyo nidaamkaas la aado marka xisbiyo dhanka waqooyiga xisbiyaha ka jiray iyo oo u dagaalama halganka oo qaab dawladnimo goobaya dhanka furtana siyaasadeed asoo ayaa la aasaasay oo labadood buu ka midaysanay in xornimo Soomaali soo dhiciyaan ومالنتي هو الرئيسي أو لورن كارو دال أفريكان أي وحلو حريد أو أي ريد مركز دال البطن إن أي قاتان أو حرا إن غدا إن لحي لا تكي جون ومالنتي هو كلا وعي سومالي أكي قاتة حريد سيبا قبل لذو وقوية سومالي إن استعمار كإنجليسكا أو أيضا مركز قيباء كونفريد سومالي أيسا ولهلين waa heli doonaan afar maalmood kadib kooda luuliyo ayaguna ay heleen lixna sidaan wada ogsoon tihiin walaalayaal een burburkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacday Soomaaliya 1991 een waxay meesha ka saartay in Soomaaliya een ay kala idhoobaan Soomaaliya hal mid ay isku ahaan jirtay laakiin taas waxa mooda xogayro caqabada inay ku imaatay een ayadu ay ka faa'iideysanayaan walaalaha waqooyiga een 1991 ay dibti ka dhacday Koonfurta gudoomiyaha midowga ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda Abdul Qadir Fiidka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay inay muhiim tahay in la weyneeyo todobaadka xurriyadda umada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa duulaha yiraado een sanadaha soo aadan ee 1 Luulyo ama 1 July in markale aan dib u arki doono in markaasii een goboladii Waqooyi iyo Koonfur ama Soomaaliya oo markaasii midowday haddii Ilaahay yiraahdo maadaama anaga xilligaasi aan runtii een waa joog aanan u soo aheen oo aan jeelkii dambanahay een kulaytaad sidaan la soconana waxaa jira een dab heshiisiin ama dawladda hadda jirto oo hoggaamiyo een madan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay fureen albaabadii ugu macquulsanaa ee markaasii ama xal loogu heli karo in la isku soo dhawaado ama markaasi Soomaali ay midoobaan oo markaasi ay dib noogu yimaadaan walaalaheen gobolada Waqooyi ama Soomaaliland een insha Allah marka muhiimadeena waxa waaye maadaama xaaladda COVID-19 lagu jiro oo de munaasabadihii waaweyn ee naga mudnaayeen todobaadkan xurriyadda aanan sameyn karin inaan ugu yaraan si kooban aan waxa weeyaan maalmahan markaasi aan weynaysano aan u xusno maadaama Uganda ay ka mid tahay wadamada jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku xogan yihiin ay joogaan een insha Allah ka arday ahaan mar walba diyaar u nahay maalmaheena een qaranimadeena ku weyn inaan runtii si kastoo ay tahay baan xasuusnaan insha Allah sanadkan 2020ka ayaa maalmaha xurriyadda ku soo aadaya xilli uu caabuqa COVID-19 saameeyay isu socodkii dunida iyo isu imaatinkii bulshada taasi oo dhalisay in maalmaha xurriyadda Soomaaliya si kooban looga xuso wadamo badan oo ka baxsan Soomaaliya sida dalkan Uganda oo ay ku sugan yihiin Soomaali fara badan Shafiic Uusmaan Cali Somali Cable TV Kampala